laga bilaabo maanta ma jiri doonaan Dr. Fanaxyo ku dhibaatay magaca Dr. Fanaxyo ku dhibaatay magaca caafimaadka bulshada Soomaaliyeed sida ognahay waxa si tartiib tartiib ah u soo hagaagay dib u dhiska dalka iyo dib u soo kabashada sektorka caafimaadka ayaa muddo soo hagaagay xarumo caafimaad ayaa la furay kuwa public ah iyo kuwa private ah si gaar loo leeyahay intaba laakiin waxa maqan waxay ahayd shuruucdii iyo hay'adihii hirgelin lahaa shuruucdaas ayaa maqnaa maanta waxaan halkan u joognaa inaan daah furno hay'addii dejin lahayd shuruucdaasi hagayso xirfadlayaasha caafimaadka iyo hay'addii hirgelin lahayd inaan ku dhawaaqno ayaa halkan u joognaa waxaa soo martay dalkeena xilli aysan muhiim ahayn qofkan shaqada caafimaadka qabanaya ma yahay qofkii saxda ahaa laakiin ay muhiim ahayd kaliya ma isku dayi karaa burburka kadib dhakhaatiirteenna qaar badanna markay dibadda u qaxeen iyo health professionalistka qaar badanna ay geeriyoodeen waxaa aad u yaraa meelaha qaar iyo magaalooyinka qaar iyo xataa caasimada oo inta joogta aysan ku filneen waxaa dhacday sida uu sheegay wasiirkii wasiir garas uu sheegay qofkii dhahaa dhakhtar baan la joogi jiray oon kalkaaliye u ahaa waa isku dayi karaa in la dhahay welcome gal loona ducaynayay oo dhakhaa kalkaaliyaal badan sidaas ay ku noqdeen qalliin dad oo maaragtay surgeon ah dhakhaatiir wax qasho ah sidaa ay ku noqdeen qaar badan ay noqdeen maaragtay dhakhaatiir ilko ilaa hadda ay ku shaqaystaan marka muddo ayaa sidaa lagu soo jiray oo xirfadda qofka ma isku dayi karaa xirfaddii wax ma ka bartay dad ma ka soo bawsaday oo dad oo hawshan yaqaana ma la joogi jiray oon laga fiirinayay laakiin maanta waxaan soo gaarnay xilligii ay taas soo dhammaan lahayd oo aan la jaanqaadi lahayn adduunka oo la fiirin lahaa oo la eegi lahaa qofkan shaqada uu qabanaya aqoon ma u leeyahay ruqsadna ma u haystaa xilligii la fiirin lahaa ayaa la soo gaaray sida aan xogta aan ku wada hayno hay-addan dhisideed waqti dheer ayay soo qaadatay sharcigan ansixintiisa waqti dheer ayuu soo qaatay maanta waa dhaqangal waxaan daahfuraynaa hay-addii sharciga dhaqangelin lahayd nidaamin lahayd shaqaalaheenna caafimaadka diiwaangelin lahayd ruqsado shaqana siin lahayd xarumaha caafimaadkana diiwaangelin lahayd ruqsadna siin lahayd sidaasi la mid ahna nidaamin lahayd xarumaha ka shaqeeya waxbarashada caafimaadka waxaan rajaynayaa in maanta laga bilaabo ay dhammaan doonto in qof aan dhakhtar ahayn ama aan xirfadle caafimaad ahayn oo si sharci darro ah uga shaqaysto xirfaddaas una dhibaato u geysto bukaan Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in maantay laga bilaabo ay xarumaheenna caafimaadka la jaanqaadi doonaan kuna shaqayn doonaan standardka shaqo ee caalamka iyo kuwa ay dejisay wasaaradda caafimaadka laga bilaabo maanta ma jiri doonaan Dr. Fanaxyo ku dhibaatay magaca Dr. Fanaxyo ku dhibaatay magaca caafimaadka bulshada Soomaaliyeed laga bilaabo maanta ma jiri doono kalkaaliye shisheeye oo loo soo kireysto dhakhtar ahaan sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo laga bilaabo maanta ma jiri doono bukaan la dayaco ama lagu xadgudbo oo aanan laiskula xisaabtamin muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu dowladda ugu baahan yahay waa adeeg bulsho adeegyada caafimaadkuna waa kuwa ugu muhiimsan oo muwaadinku dareemo dowladnimadana waxaa asaas u ah adeegsiinta bulshada xukuumadda dan qaran iyo guud ahaan dowladduba tiirarka hubinta hortabinta u leh ayay ka mid tahay tiirka arrimaha bulshada sida adeega caafimaadkana uu number one ka yahay xukuumaddii annaga naga horeysay waxay isku dayday inay soo bilowday laba sharci oo ah sharciga mihnadlayaasha caafimaadka iyo sharciga daawada
هل شرعي إني دمستران ويكون جوليستين هيأدي نهاية لسان وآه شرعي كمان تهيأدي سي أنده فريل وحن مادني أيضا شرعي دمستري هاي هيأدي نهاية لسان تاح وحن أودب داعي حوغا إن آن دمسترنو هبراعي دي الله بحنا إن الله مرو registration كي لايسنسين كا يو هبراعي دي الله مري لها إن دمسترو يو إن حفيسيدو دي الله دياري أيا لو دب داعي مانت أيا جوغنا إن أنسيشر رسمي أه شغل الله باللودان. شرعي اللبات ويصاب باللبان وصاب بيئة يقود على الدولة وحوها شرعي داودة. وأنا قلت أنت أن جوجني دال بدن أن كبح الني سيدي أكمل ماري لها. وقدمين تين وحن كوكو ليسني قالها وزير هذا إن أنسحيان وحن رجينا إن برلمان كان وماري دونو أسيغن هيأدي داودة يو مارت مندورياشا يطيادر هذا داودة وحكا قبل لهيد iyadoo kale sidoo kale farmashiyasha ay gadaan dad aan aqoon u lahayn sida hor u sheegay sida dhaqaatiir dhaqtarnimada ugu shaqeeyaan dad aan aqoon u lahayn sida ilkaha ugu shaqeeyaan dad aan aqoon u lahayn ayaa farmasistigana waxa ku shaqeeysto dad aan aqoon u lahayn haddii marka howlahaas aydan soo afjari lahayd ee in markii baarlamaanka ay ansixiyaan la dhiso ayaan rajaynayna taasna waxaan rajaynayna insha Allah ta'ala shaqada mudnaan koowaad ay noo leedahay in aydana ay noo suur gasho ayaan rajaynayna insha Allah